سياسي سعيد عبد الله رعد او كاميدا جالي دريس انا كل غندلك انجليزكا ان كسرو ورسلها فاقدة دمانتين وين سلامي يا غارهان مسرشين ادوان سلامي يا دمان انت دجيشن دون توريسين ادوان سلامي ملك سيد جوغان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما تنتهي ان سعيد دغمد بران غوبل كسناك تدوادك وخا لا غاسيي غاري امبلاسا او لوغو تلغلي انو عافيمادكا دغمد كشقيو وخا لا شيغي جاليدا ديبدو اني كوسو ديقين ان مرحلهيا غاريغاس لا سومرتين ان وربخين كوبن نغاسي وجهي غاريغاس جاليدا ديبدا او ودمو بدن له ان كسان لوغو دمين لكن ودمو بدن او ديبدها اه ايا كا قيب قاتاي runtiin marxalad badan buu maray ilaahayna waa nagu guuleeyay waxa weeyaan de isku tashi maadaama waxa hadda la maray oo yahay waqtigii umadu ay isku tashan lahayd taladii talooyinka la gaaray waxa kamid ahayd in caafimaadka degmada wax laga qabto qorshihii lagu ballamayna wuxuu ahaa in waqti 6 bilood gudahood ah lagu iibiyo gaari ambulance ah waqtigii lagu ballamay gudahaysna gaariga waa lagu weeyay alxamdulillah rabbil caalamin maanta wuxuu yaalaa degmadii buraan xaruntii caafimaadka meeshii lagu talagalay en waxa dalka baahiyo badan ba gudahaanti ka jira en mid wax barashale mid en biyele mid en bin aadantina male maxaa ku xulateen tan caafimaadka runtii waxa ma markii ugu horeysay oo aanu ka qayb qaadanno baahiyaha dalka ka jira jaliyaan dibadda waxaanu in badan waqti dheer ah aanu gacan saar fiican la lahayn dhinaca waxbarashada waxaanu ka qayb qaadanay xagga macallimiinta waxaan ka qayb qaadan jirnay xagga dhismayaasha waxaan ka qayb qaadan jirnay xagga kabida baahi ardayda danyarta ah waqtigana waxay noqotay waqtigii hooyada la badbaadin lahaa hooyadu waxa weeyaan waa xubinta ugu muhiimsan ummad meel ku nool marka haddii hooyadii aan baahideedii wax laga qaban ummadii ma sii jiri karto marka waxa dhacday hooyooyin badan oo intii la gaarsiin lahaa ama intii gaari loo doondoonayay ama iyada iyo ilmihiiba isku baqtiyeen marka waqtigan xaadirka ahi waxay noqotay waqtigii saxda ahaa oo hooyada caafimaadkeeda wax laga qaban lahaa sababta nagu kaliftay inaan gaariga iibinana waxay ahayd in hooyada soomaaliyeed gaar ahaan hooyada degmada buraan ku nool in la badbaadiyo taasaana saldhig u ahayd marka ma aha markii ugu horeysay oo aanu ka qayb qaadanay baahiyo badan oo hore waxaan ka wada ka qayb qaadanay haddii noqon lahayd dhinaca amni iyo haddii noqon lahayd dhinaca waxbarasho waqtigan waxay noqotay waqtigii saxda ahaa oo dhinaca caafimaadka oo hooyada la badbaadin lahaa dabcan caafimaadku waa badan yahay dhakhtar baa loo baahan yahay marka caafimaad laga hadlayo cisbitaal furan baa loo baahan yahay dawooyin baa loo baahan yahay gaariga kale marka muxuu ka bedeli karaa xaaladii caafimaad ee degmada ka jirtay baad isleedahay runtii waxaan isleenahay waxyaalo badan horta si aa og tahayba caafimaadka degmadu waxaa jira dib u dhac badan oo ka jiray hadday noqon lahayd xag dhisme iyo xag qalab iyo xag tayada caafimaadka meesha joogta iyo xagga gaadiidkaba marka waxyaabo badan hadda waxaa jirtay laastii mataqaanaa dhowrkiisan lasoo dhaafay wax laga qabtay xaggii dhismaha dhakhtarka waxba laga qabtay tababaro badan oo la siiyey maxaa la yidhaahdaa shaqaalaha waa jireen gaadiidku waa lagama maarmaan sidaa ogtahayba haddii maanta hal kilomitir meel u jirta degmada wax ay gaaraan wixii waxay noqdeen business intii nin la raadin lahaa gaari oo ishaal ku shuba ama halkansan oo ayaa lagay qofkaasa in dhibaatada ay ku sii siiyaado marka gaadiidka laftiisu waa muhiim inuu xarumihii waaweynaa iyo magaalooyinka waaweynaa dhakhaatiirtii waaweynaa uu mataqaanaa adeegu ka qayb qaato sidaa la socotid magaalada dhakhaatiir badan baa joogta oo ilaa iyo waqtigii dowladii kacaanka ahayd ama dhakhaatiradii waaweyneed ee soomaaliya ama digfar ha noqoto ama martiin ha noqoto kasoo shaqeeyey oo xagga caafimaadka marka waxaan isleenahay wax badan buu soo kordhinayaa wax badan buu ka qabanayaa waxaan isleenahay wax badan buu badbaadinayaa naf awal mataqaanaa ay dhibanayd ama dhibaato ay haysatay marka waxaan isleeyahay adeer wax badan buu qaban doonaa haddii la yiraahdo dabcan adiguna hadda waxaa qiraysaa in jaaliyaddu ay gaariga iibisay xafladdii lagu wareejinayeyna sidaas si lamid ah waa looga xusay laakiin sumadda gaarigu wato magaca ku qoran intaba waxa ku qoran ama sumadda inay tahay gaari dowladeed in dowladda Puntland ay maartay baa ku qoran marka dowladdu rool noocee ah door intee la eg bay gaariga ku lahayd maxaase ku xulatay inaa magaceeda lagu xarqo
والله هرت السوق تهايبا دور كان درتا قاريقا نوحو اها دور كل ربي ان مامولك كقيب قاطو مامولك دقمدا او مامولك بلانا كقيب قاطان لكن واحد لوران كرا دور كودي باي قابين او تاسا كالفتاي ان نبوسكي دولد ايدتكو اي بوحيان لسوء على سعوتيد ويحي وحاوي وحاك العشورة كرا هدي ان قاريقي ان الصمد لهين وحاسو فكالة in haddana $200 oo kale ma taqana laga dalbado in dakada ama cashuur dhaafid ay lagu sameeyo markaas ay ogtahay wad degmada buraan waa degmo ka tirsan maamulka Puntland waa degmo u rajis kareysan maamulka weeyaan dadkuna waxa weeyaan waa dad Puntland weeyaan marka demel lagu kala maarmi karo ma jirto taasuna waxa weeyaan waa qodob weeyaan marka laakiin waxaan cadeynaynaa ku cadeynaynaa in gobolka Sinaag dawladdu ay aad uga gaabisay baahiyo badan oo rabeen wax ka qabato hadeen qon lahayd xaq caafimaad hadeen qon lahayd xaq waxbarasho arrimaha aasaasiga ah marka waxaas oo dhan wax booskoodii dawladdu waa gabtay taasana sababtay in dadku hadda ay waxyaalo badan oo dawladda laga rabeen inay qabo hore u qabato in dadku ay qabtaan en waqtigan en meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah gaar ahaan en gobolka Sanaag en waxa laga soo sheegayaa abaaro ba'an en odayaasha degmada Buraan ama gobolka Sanaag oo warbaahinta dhowr jeer ka hadlay waxay qeyladaan u direen en meelo badan oo ay ka mid yihiin jaaliidaha dibadda door noocee ah baad ka ciyaari kartaan sanadka bixinta dadka abaaruhu saameeyeen walaal marka uu horeysa in loo ducayo aanu ducayno baa ugu muhiimsan waayo abaar iyo col walaal muhiim weeyaan ilaahay baan wax ka qaban karaa $100 iyo $200 iyo $1,000 oo la diraa waxaan maaynayaa abaar dadka jirta wax ka qaban karto waxa laakiin aad u nasiib darro ah waxaan arkaynay warbaahinta ka arkaynay maamulka Siilaanyo oo Soomaaliland oo gacan badan ka geysaneysa gobollada Sool iyo Sanaag iyo gobollo kale oo Soomaaliyaba oo xagga abaaraha sida hadda muuqata dowladda Puntland weli hadda gurmad shalay waxaan arkayay guddi la leeyahay gurmadka difaaca Puntland weli hadda ma aanan arag dowladda Puntland meel ku magacowday guddiga abaaraha dhibaatada jirta runtu waxa loo karaa dee Puntland oo muuqato dhibaatooyin ama abaarahan jira marka ka jaleed ahaan horena waxaan uga galnay oo hawsha waxa galnay oo waxba dadku ay iswaydiyeen haddana insha Allah waa lagu gudujiyaa maalmahan qaladaanta ugu badan iyo hadalaynta ugu badan iyo shirka ugu badan oo laga qayb galaya waxa weeyaan waa abaaraha isla laga qaban lahaa caawada kulan baanu leenahay jaleeyada xafiiska gurmadjoogta Puntland halkan Birmingham ku leedahay oo qaban qaabiyay hawshaas laga hadlayo marka san ugu horreysa ee qaban karaa waa in loo ducayaa san labaadna wixii la awoodo dee waxa weeyaan waa musiibo weyn weeyaan wixii la awoodo laga haran maayo insha Allah hawshaas waa laga qayb qaadanaya dad badan baa isweydiinaya maxaa gaarigan loo keenay waqti abaaraha xun lagu jiro waxaan ka rabaa inaan xasuusiyo waxa weeyaan waqtigii shirkan gaarigan u dhacayay waxay ahayd 6-7 bilood ka hor bay ahayd waqtiga la bilaabay waqtiga durwaaqa lagu jiray maantana waa waqti kale abaar lagu jiro marka arrimahaasna wax isku siiya maaha abaadan wax ilaahay keenay weeyaan insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah isugu dhaqtaa badan inaan hawsha uga qayb qaadano haddii ilaahay raamo siyaasadi Cabdullaahi Urcad oo xilal dhowr ka soo qabtay Puntland horena u soo noqday duqa degmada Buraan gobolka Sanaag haddana ka mid ah jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska aad iyo aad baa u mahadsan tahay waana kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga u soo hortay wasiidaha qaadiga وما سنتين دمانتين بعد بني السلام يا شاء الله